شيخ محمود شيخ حسن أبو ضلحة وكمدا علماء واوين إيه سوماليات أيها وحا وسو قاري مقاردة بورا ما إساق أو كورمير خوتغي مسجد كوين إيه هروا إيه كو يالا برتمها مقاردة بورا ما كاسو كاكوبان شند باق إسلام رحال تاسيرا لسبهي سو مرا يو هير قبا قبا دادك محسنين تيه سوماليات أيها كاقيب قاتل سيدي مساجد كاسي لو لسي لها برسي مساجدكو ما آنو دمانين أولي شقدي أيها كسعطا وحانا لو باهن يحي إلا غيب قاطو دمشتر كيسا علمدا واوين اي قبر كان اوضل يا شيخ ابو ضلحة ايا وحا السيو وذا جرى برشادة صوماليا دو باقين إلا غيب قاطو دمشتر كمساجد كني ما دام اوها كان مرايو هير قبا قبا ما انت وحان دح جوغنا مسجد كوين لو يقانو مسجد هروا وكويا لا مقالة دا بورما ودن كان صومالي لان هذه عاد وحن غفر أحسن هاي زيارة أخ كريم الأخ محمود أبو طلحة ومقالة بورا مسوز زيارتي وما المهم الحمد لله رب العالمين نشاطات هذه عاد في عن كوذي وتوعية هي موعظة يحول بس قشرة شيخ أيان ما أنت وقلت لك قال لي مساجد كائن وإن شاء الله تعالى كلمتك إلى هذا مساجد كان ومعلم وين oo magaalada Boorama ku soo kordhay oo insha Allah taala dowr aad iyo aad weyn ka qaadan doona daacwada islaamka biidnillaahi taala Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxo gudaha masjidka kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha uu ku soo arkay dhismaha masjidka intaas kadib waxa umada muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan gunaanadka dhismaha masjidka Harawa masjidkan horta sida uu Sheekh Shiina sheegay masjid Harawa ayaa la yiraahdaa waa masjid shan dabaq ka kooban weeye qaabku u dhisan yahay waa qaab hormar iyo taqaddum ay ka muuqato iyo taqniyo khaas ah hadii aad aragtaan ama fiirisaan nalalka gudaha lagaga rakibay ama habeenkii asoo wali masajidka la furin oo qabiya ah nalalka loogu talagalay habeenkii inay ka ifaan waxa weeyaan waa jadaaba waa quruux si khaas ah u soo jiidanaysa meelaha adduunka waxaa quruxda looga dhigaa waxyaabo kale laakiin maanta waxaa la dhihi karaa magaalada Boorame meesha ay ishu qabanayso qofka soo galaya iyo qofka ka sii baxaya iyo qofka dhex jooga khaasatan habeenkii nalalka loo dooray masjidkan inuu iftiimiyo waana meelaha ugu waaweyn ee Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala masjidkani shan dabaq uu ka kooban yahay sida aanu niri waxaa kamida mazaayadkiisa suuqa bartankiisu ku yaala bimacna hooyooyinku qayb bay leeyihiin ay ku soo tukan karaan raggii baa ku soo tukanaya waxaa weeyaan masjid wuxuu noqonayaa jumco iyo jamaacaad ramadaan iyo munaasabad intaba camiran ayuu noqonayaa haddaad qaybtii hore ka qayb geli weyday yaynan dhammaystirka khitaamuhu miskun وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وحن رجينا يا ندها يا دوقا مسجد هر وكصابسا الا اجيب دونو ادونك ميل لغا جوغبا كسو دواده وسارعوا وسابقوا فاستبقوا الخيرات لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون جنه يا وناك عافماد يا تقدم مقاريسان الى وحا اتشعشا وحكا بحسان وح وح لغو بحيانا مسجدك ايا اغو خير بضان وانا الصدقة جارية يان لغا اغا هرمارين بقى عاجلية دي اد باني دي كبورين ايا انا اتكا قيب قادان وحان قوني سي خاص وسلام ايا مسجدكني وحاد السي مقالة دار استي يعني وحاد السي سياسيين تا وان ام هد عيلين ايا مقالة دا تجار تا مقالة دا odayaasha magaalada acyaanta magaalada dumarka magaalada culumada magaalada ee ka qayb qaadatay dhisidda masaajidkani maanta waad abuurteen waa talaasheen biyo ayaad ku shubteen waxaad ku farxi doontaan maxaa la yiraahdaa maalinta la furay qofka ka qayb qaata wuxuu ku farxi doonaa xaqana oo anigu tamaninayaa inaan ka soo qayb galo bidii caza wajal oo farxad weyna maalinta la furi doona bidii ilaahi tabaaraka wa tacaala wa masaajidkii masjidu harawa oo sida sheekh uu sheegay centerka magaalada runtii ku yaala waxa weeye wuxuu ku dhow yahay insha Allah taala gabagabo ku dhow yahay waan dhiri gelinaynaa sida sheekh uu sheegay in laga qayb qaato insha Allah dhamaystirkiisa waa meel cibaadadii iyo waxbarashadii muxuu ahaa diiniga ahayd sharciga ahayd insha Allah taala wax badan ka qaban doonta insha Allah taala waan Ilaahay subxaana taala ka abaalmariyo dadkii horey uga qayb qaatay balse weli waxaa jirta fursad u bannaan dadka muxsiniinta
مادام مساجدكو يهي كا اوغو فضلقا بدن اي شداقة دوكو بحيسو نوح كديه تيديق عالمي يشتار بورما